وحويا واحد هذا التمرد وحنا هيداد أنا قبلين قانونك هداس بروينا مشكلة نتمرد على القوانين حيرش وين ديدنا حرحرك وين ديدنا وضم باني مننا حركوه بديهين وحضضنا وضنا حركوه يريهين ولذلك ضد فربضان أو إسكندنافيا يمدي أو هولندا يمدي ويكون جورين حاجة تجان إنجليزك يوكي على تجان يوكي ويرتهي حركة حبضانية وحيد ضدنا يعني دولة هولندا وحيد ورثي وراقد وحيد صار صارت ديسيشن إن جود يلا سماه صار بعدا مع هولندا وجوري أو لو هذه يوكي جود يروحوا تجي يوكي برمجم بوتجي لستر بوتجي وحاجود يجي واركي إنه يكون له نلال أنا في عيني دتكو قولي أي دقيقين جير كي بعد حسن صعدا قولي هاي دقيقين وقولي هو سيا وما ما وها حقنا نلال هاي يكون نلايا بحوجي ما دين نلال هاي أقوي ما دين نلال هو سيا ويبارين ودب الصعدين حقوا قاعدين ونلال أدو صومالي مدي وحي ديديه نلش عن صومالي مدي كفوق مركا maxay tahay nolosha Soomaalida u dhow ninkii Ingiriiska ee baaray Soomaalinimada baaray wuxuu arkay odayaal taliya oo sheekhayaal iyo isku jira odayaal wuxuu tilmaamay inay leeyihiin laba sifo wuxuu sida dadka Ingiriiska maamula ay u dhaadheer yihiin oo qurux badan yihiin bay kuwana u dhaadheer yihiin oo qurux badan yihiin dalka rasaasoo siitaan buri waa number 1 sifada uu ka helay sifada labaad ee uu helay maxay ahayd wuxuu yiri marka ay talinayaan waxay u taliyaan sida ay u taliyaan dadka Ingiriiska xukuma odayaasha u taliyaan bay u taliyaan sidaan waa loo dhageystaa hadalkoogu waa muxtaram marka ninka loo ogtay ninkii maray ilaa iyo zeylac ka dhaadhacay oo gaaray ilaa iyo harar markuu dadka dhex maray wuxuu arkay markuu buuga gabagabeeyay wuxuu waxay la mid yihiin bulshada Ingiriiska islaan safiirka ahayd Mareykanka oo aad Djibouti baan la fadhiistay waxay ugu tiri inniku waxay ni fiican inaad samaysaan Soomaalina waa laga sameeyay waad ogtihiin Hargeysana waa laga sameeyay waxa la yiraahdo aqalka duqaha iyo baarlamaanka labada aqal baa ni fiican bay tiraan samaystaan maxaa yeelay isku dhaqan baan nahay Anglo-Saxonka iyo Soomaalidu waaye waxaad u baahantiin odayaal inaad dawladnimadii odayaal ka dhex ragtaan waxaana kaloo u baahantiin baarlamaan siyaasadda inay maamulana waad u baahantiin okay waxaan uga jeedaa ikhwaani fillah waxa weeyaan taasi qofka Soomaaliga ah waa mutamarrid mutamarridku marka maxay ka tahay ma aha qof xun hadduu qofku xeerka u hoggaansanaado waa wax wanaagsan waxa dhada al-mujtamac al-munazzam ومجتمع قانون له مجتمع نظام سلوى أورجانيزيشن ومجتمع حير له هدو حير لينا ومجتمع سمين كرة دولة نمو لكن وحال هذا مثل مجتمع قانون كجبية قانون كأنا قبلين ومجتمع ربا إسبدل ومجتمع أقولين سيدو أنو ليهي بقى سؤالي تاسبو له ومتمرد ولذلك بانا لو أدو سكرين مركي مرايكا كيمادين صوماليا oo dagaalamay janaki bariga joogay oo ku horimid dawladii Mareykanka oo dagaalkii weynaa u dhacay oo filmaantii laga sameeyay oo filmaantii laga qoray buugaan oo wali aan la soo saarin argashka meesha taariikhda la archiifka qorna hadada raaca wali aan la soo saarin la qarin wali aan la soo saarin waxa kamid ah maxaa qofka Soomaaliga dagaalkii intii leekeed oo markaa u galay waxaan ogaaday imika anigu waxaan ogaaday marka maanta qofka Soomaaliga laga cabsiiyay ee uu nadifaaci karo dhulkiisii ee bal dadka qaar kood ay leeyihiin ya dhulka yaga alaska soo yimaado hal la degdeg dhulka la yeesho ma mushkila ay haga gariiqaka muddo laga shaqeynay marka waxaan uga jeedaa ikhwaani fiillah tamarrud baan leenahay sifada aan leenahay ilaahay nasiyay dad mutamarridiin aan nahay waxaa jirta odayga dhada khaatami وإيران مر مدحوينه كسو نقدي وحو قري بوق وكقري من أسس أمريكا ومن أسس الحضارة الإسلامية لبضا بسكو ياغي وحول أمريكا وحا أساسي ضد ربي إني حروبان حريد دوني يوروبا لغو علي وي كتاغين مريكان تاغين حريد بقاتين لوك انت هلاك بهلان وقارد من أتلانتيكا إلى باسيفيكا، سبحان الله العظيم. وحقوق بحي محمد حسين هيكل مريكا وحقوق بحي أرض الفرص وثروات وأرض الفرص ديالين برواقنا تحل حوكلو إلى هذا ودول قفكي ربا إنو كن نولادا نولان كارو لكن لبش إنو هلو إنو حولنا هلو حرية هلو لبدا واحد مريكا حقوطة واحد كلام حكومان أمريكا لبدا قيمة ليدها هي وحويا والعقد يا محمد هذا يا حرية wax kale ma aaminsan qofka Soomaaliga aanu markaan eegay ma waraa laba shay markaan eegay qofka Soomaaliga waa qof xora sifada labadu leeyahay tamar waa xor waana qof jecel ya inuu xurriyadiisa helo oo ku helo amba xuquuq amba ku helo shaydaannimo iyo shidaarad labada inuu ku helo ولذلك marka aan eego waxaan eegay meel dhaweyto magaalada Muqdisho bakaaraha anaga waxba haysanaa bakaaraha lacagta taalo dollarka yaala marka la sarrifo subaxii ee la qariro sarrifku maanta intaasuu taagan yahay alaabtana intaasaa lagu iibinayaa waxaa arinta halkaa ka dhacda ay taabsataa suuqa ku yaala Nairobi بكارها سوق النيروبي كان دقاجية سوق النيروبي كويا لا تليفونات مركو دقاجية واحد دقاقية سوق بريق أفريقيا كويا لودا يا دقاقية مركا قفكا صوماليا بكارها كل مال النيروبي كله تنزانيا كله مارتا كين أوغادا كله وقفكا أوغو حول بدن أدوكتين أوغاندا إنو ياهي قف صوماليا أو غبرا oo aaminsan inay xoolo inta leeg sameeyso oo qofka geeska Afrika oo dhan ugu lacag badan uu yahay qof Soomaali ah oo wada taqaanaan uu yahay ka labaad Soomaali geeska Afrika dadka ugu lacag badan oo toban qof ee ugu lacag badan afar ay ku soo galeen Soomaali ah geeska Afrika oo shirkadaha najaxay ee Soomaaliga geeska Afrika ka jira ama geeska Afrika oo ka jiraay ay yihiin shirkadahaas oo duruuf ay dawladii ay jiri ku shaqeeyay oo lacag ku sameeyay oo ku sameeyay institution ku sameeyay najaxay oo telecommunication ka ugu fiican bariga Afrika oo Soomaaliya ka jiro oo la ka jirin wadanada kale Ethiopia ka ma jiro Nairobi Kenya ka ma jiro Djibouti ka ma jiro wuxuu ka jiraa Soomaaliya waxay ka soo qaadatay lugunish waxa ka soo qaataa Djibouti wayna ka hormarsan tahay Djibouti waxaas oo dhan waxa keenay waxa weeyaan wayna ugu raqiisan tahay oo wayna ka fiican tahay mid Mareykan wuxuu yidhi telecommunication Soomaaliya ka fiican ka Canada sidoo ka fiican yahay marka waa in la baaro weeyaan maxaa keenay in fikradda lala dagaalamo maxaa dhahdaa xawilaadda lacagtii Soomaalida la xawilay makaatibta wax xawilaysa maxaa xafiisyada xawilaad maxaa lala dagaalamay waxa loo dagaalamay lacagta adduunka maanta taale baananku halka ka soo bilaabeen xawilaad bay ka soo bilaabeen marka xawilaadii baa isku bedeshay baanankii baa dunida dhaqaaleega xukuumadda marka Soomaalidu markii xawilaadda sameysay ay ku najaxeen fikirka xawilaadda maxay isku bedeleen baan labada qof ee maanta baanan abuurtay waaweyn Dahabshiil iyo maxay dhahdaa Bank Salaam Bank labadu waxay ka soo bilaabeen xawilaad bay ka soo bilaabeen marka waxaas oo dhan wuxuu ku tusayaa qofka Soomaaliga inuu yahay qof jecel oo ah inuu yahay qof xura xuriyaduna waxa keena wuxuu rabaa qofku inuu awood helo iyo inuu helo xoolo uu helo arinta kaleeto Soomaaliga iyo diintu waa wax mid ah oo aan la kala saari karin dhaqanka Soomaaliga hadda u fiirsatid markay odayaashu talinayaan kalimaadka taladooda ka soo baxaya boqolkiiba 70 waa islaam waa diin laakiin la Soomaaliyeed الدين الصومالي سنة أفصال وبحال والله يا والدعو وحنا لصعد مر لدورني قضي إن الأجاسة ومصطفى عضو وباشا عيسو هيدورني إيان لصعد بلوي لا دمات كيسي مركزتي أو دور شدو واحد مدة قادتها مدة لقادني وحال آخرنا الدين أو ديابيسا أو دقا كلجوس لي إسلامي بقول كي بس بقول كم لا مكلا ساري كره دقا كصومالي يدين الإسلام وحنا كلا بعين صومالي ومسلم مسلمكو وصومالي هالكاسي قاعدين لما كلا ساري كرو قفك اسكت ضايقينو كلا سارنا وقلدمايا laba qolob oo ay ku qaldameen qofka Soomaaliga waxa ku qaldamay reer galbeedka way ku qaldameen markii daraasiyeen waxay moodeen qof aan diinta uu tahay wax meel u taalo soo qaato may diintu qofka ku dhex jirtaa way ku dhex nooshay diintu way ku dhex duugsan tahay kama saarikatid waa mid qolada kale khaldantay wax weeyaan waa wadaadada anu aan kamid ahay waxay ku qaldameen inay diin u gashaan oo istaadiinta baad galin دين الخليج كان لغة وقعدنا لو قلنا دين بركة تاسينا وقالت قف كان ماها هو يهيبه وابا أصلا وابا تدين لكن هو ضعيف كرا حقوق ضعيف كرا خلط دين يفهم كرا وإلا كصحو دين تمارت متوكنيو خبرتو كتيجتها بري أوريجين صباح دورك نبى دارنا يقول لي خبرتو كتيجتها مرة دمر كنت تجيب مصورنا وذاتك حاسس جسمي تجيب مرة يسوون بتوكني ناتوكبر ريحتها حجاو مرة حيو وأوحى صوم مرة الحمد لله لكن abtirsiinta Soomaaliga waxaan ka dhaxarkaa mar diinta kor iman mar dhaqanka kor iman laakiin labadii wada socdaan haddii abtirsiinta mar waxa tirin magac carba ali jaamac dadran hadan waxa gali gudan gadan iyo qidin hadan oo ku soo noqoni maxay ku tusaysaa mar dadku ay wadaad noqonayaan saxba ay imaneysay iyo mar ay saxwadu daciifaysay oo dadku ay iman ay imanayaan markuu Axmed Gure yimiday islaamka kor kacay isku weyn waa la seexanayay علوم هذا سو بحيسه ولا كعيه ولا سيحني ولا اساس وطبيعي لكن قفك الصومالي اسلامنمده يا صومالنمده ما كلا حرام شخصي الصومالي ومسلم شخصي الصومالي هدان كو دوا صومالي ومسلم هدان كو مسلم وصومالي ملك اللي بدونس ولذلك وحا كلو كميد الشخصيه قفك الصومالي وديناميك الصومالي قف ما عاجز ما قف ما لسك فديسن كره ما وحان لا يابد ادونك دولك و كلو دولكينا waxay tageen mareykan markay tagaan waxay ku noolaan kareen Texas waa dhulka Soomaalida kale waa meel kulul waxay ku noolaan kareen California waa meel kulul waxay tageen meelada Minnesota waa meelaha dunida ugu qabow laakiin maxay ka dooneen su'aasha aan isweydiin waxaan ku yiri qofka Soomaaliga muxuu ka soo doonay Minnesota waxa loogu sheegay laba arrimood kow waxa loogu sheegay dadkaaga halkaas ay fadhiyaan Soomaaligu wuxuu doonaa Soomaali moogtahay مقاهي مركان فردين أنا بس لفردين أركي ميسي قف صوماليا أو قف كردي لفردين أم بقف أفريقيا لفردين أم بقف عرب لفردين سوى ما جرت حتى قضيتها مسلمين تكالي كما غيب قليتها بطن وقف فلسطين ما ويركي غيب قلها هدي مثلا سوري وحكى دعان ما بحينه هدي ماشي كنا يكون ساد رادد بارتها إن مسلمين تكالي نويت نوي بدين أرميهن وما صباحان ما حيل أنا كيبا وتجوين مريان كوي مريان وحنا يضل سلسعودنا لكن waxaan u jeedaa wax weeyaan halkaas ay taab waxay ka arkeen war meesha lacag ba laga sameyn karaa bal waxa jira suuq sida bakaaraha oo weyn oo Soomaalidu leedahay suuqaas nin Falastiini ah kireeya wuxuu leeyahay uun hadii aan beers ka dhowrno suuqaqa waaweyn ee moolasha reer Europe laakiin wuxuu u dhisay sideenii buu dhisay sida bakaaraha buu dhisay ama reer jubbaland suuq daqsiil oo kale u dhisay واساسه يقال لكن ما له يبينا وحول بابا ماشي ما حتى بليونير ما ملايين ما بليونير لعقد اسعوده لعقتها هي اسكال صومالي بار صومالي دا لعقتها كشقيسانيسه ماشي سدا او روغيسه انت لك اي خولها انت لك روغيساي waxa weeyaan waxay aamineen meesha u yimaadeen dibog u dhax fadhiyaan in lacagta sameeyaan marka taasina waxa ku tusaysaa dynamiciyada qofka Soomaaliga tusaysaa إنه يقف ديناميكية. أريد كلو ديناميكية تقول تسوي وحيان. ودي يقف كصومالي إنه سكفر ديو. ونرش آمينو ونرش وما كبد هذا يوم الضعوضة. وذلك وك رشيد بقال هذا غيب تنبو حكومة يعني. مريكا كواحد كده هذا. قبل كم من صوت هذا. من سكول هذا ما ملكوه. أسكرت ما ملكوه بوليس كا. إلا يا ما ملكا مقالو ده. إلا يا مامولكا مارت بارلمانكا مارت ولايتها أم بيستيرتكا إلا يا مامولكا دولتها بارلمانكا دحي وي آدين عربتي إما تكون سقال بقرية صدقي وحي كليهن دتكني أم بواليهن يا أم بوحا ويان إلهي بوطا وحكري وطانا وأنا كان قلنا ما كان العقب بطنا هاي وكان قوم بطنا هاي هل كان ما فكر لنا لكن يكا وحكود ميدي وزير كا مارت إيميجريشن كندا إيميجريشن بويس إسرائيل قحوتية موتها وزارة دي قحوتية لودي وحويا هي لح يطبن أم بس قالتهم بابركوا يمدي كندا ما أنت وحوجوجا ما ملكا وزارة داس هالكاسو جوا والسويدين المسلمين تكلا أفريقيان كي يا عربتي يا دكتي أجانب كها تذكر نصوت السلام جوجان هالكيس هاو تجان وحا مركها هالكها كذا لا تي مسألة كلا وقفك الصومالي يقولين قفك الصومالي واحد هذا وناجح مركو ياكلجي لكن مركو يا مجتمع هنا وفاشل هدان إمك إسلا سميسنا طبنن هدان أورو سميسنا بعد 5 سنة دوت وحنقولنا طبن أورو طبن كيدني بحنقولنا طبن أورو كلا ما وضع صعون كريان شيخ معلن ياه أو الشيخ قريران هذا حفظه الله يا مدو كنت سنة لقي جو واحد سمين أورو بيك سمين إخوان المسلمين كسمين صوماليا ولي وجرا أورو nin saaxiibkiya oo dawladdii kacaan ka horeysay ka shaqeyn jiray bay ku kulmeen Jarmalka wuxuu ku yiri waa Sheekh Maxamed ururkii berigii aad samayseen ee Soomaaliga ahaa weli ma jira haa uu jiraa oo weli u shaqeeya haa u shaqeeya weli Soomaali ma tihiin hadduu jiro uu shaqeeyo weli Soomaali ma tihiin wax kale tihiin marka sheekhu markuu ii warrabeeyay iyo ka naftooda way kala tatageen سيدي سكوما هو يفعل ويقول لك أنا كيف كانت تتكلم بركو يوري بيك تتكلم بيتصعد شيخ وحنكو إيري وحتكور اللهيد ها صومالي من هنا وعرب ما دمجونا هذا عرب ما نوكي تفكرك ما عرب ما دمجونا كوا مركي كارتيان بكارتيرا أنت كوا سايستان أنا كوا سايستان أنت ودر اللهيد بقول مركا وحن وجهي لا وحويان دتكينو ماله إن أي نجحان يكو إسلا صعدا لكن وحو نجحا قفكو مركو قفي هاي ما وحن بام سواح في عن نيجاتيف الولاد هاي بوزيتيف نعم ويلاد هاي لكن نيجاتيف كيغا وحا كبدن بوزيتيف كيغا maxaa yeelay dadku haddii najxaan qof waxaa la dhahdaa الأفراد الناجحون يحتاجون إلى قوة تنظمهم dadka afraadda qof u najxa waxay u baahan yihiin awood nidaamisa أفراد ناجحين أود مباهين أود بأن نقبل بس أنا نامينيسي أورجانيزيشن كيف نقبل ولذلك مرايكا لا بقول سنة كهل قف بيقول نجحين مركي دم بمحل لو سمي حوق على لو سمي واحد أركتين صدق يدون دولود بالدسي مرايكا لو بحي الولايات المتحدة الأمريكية وحكى لتن حوق على لو كاني ولا هبي ولا دجي ولا سي جي دي ولا ندامي أودا هوسنا فردية معمولة شقيسية كواس هاي نجا مقن لكن أنا وحن إمك أركع إن جيران شركة ناجحة وأن كيابي وصومالي دو أي سمستان شركتها ناجحة هدي إمن ويان دولة إلى عليا أو يكونا كحوق بدن وحد يدونا إن يشان مركضن به إمك ونصب إليه هنا مركا هدي إن يشان وحن نقول دونا ضد شركتها أو شقتها دولة دفاع عن هيسن ينقول دونا مركا تاسينا وحن لنا هاي إن أفرادها ناجحين لكن ضدها كولكتيف الناجحين إخواني في الله صوماليدا waxay soo maray 3 marxaladood marka taariikhda la baarayo marxaladu ijtihaar marxalad dunida ay xukumeen oo dawlado waaweyn ay sameeyeen oo geeska Afrika ay ka taliyeen oo la yaqaanana oo marxaladii Axmed Guri baa ka mid ah marxalada laga dhaqaaqay badda xeebaha وإن سوعي لسي بورتو ولذلك واحد هذا عدوك صومالي هو بور بورتو هدان قلقانو ما كوري كرنو بورتو ما كوري نقانو لكن لوكا سوعان كرنا مركز تي او دقالو دعو وان سوعنا بورتو مركا قانو قولو دكالي قالو بورتو كوران قالو ما يندك عن ساينو لكا واحد عاينا سوعنا قولو دا سينا عدوك هو بطا واحد جي ربوك قرني يهوديا نبا اي سو دري وليسي في علوم آخرين بوكا waxaa ku qoran markii yahuudu ay dhalanaysay dawladda Talyaaniga meelaha ay diraaseeyeen maxaa ka mid ahaa Soomaalida waxay diraaseeyeen dadka Soomaalidu maxay isku jecel yihiin maanta maxay diraaseeyeen mar akhriyaan ee dodoona waa raadcinaya wuxuu maxay isku jecel yihiin Soomaalinimada soo loo sameeyay inuu qofka Soomaaliga ee jooga Ali Sabiix uu dhaqmado uu u damqado qofka Soomaaliga ee jooga maartay Kenya uu dhaqmo walaalkii baa lagu dilayaa qofka jooga maartay Soomaaliga oo jooga maartay Soomaali galbeed meesha ugu shaysa jooga muxuu ugu damqinayay ugu xanuunsanayay qofka Soomaaliga ee jooga maxaa ku raada boor ma jooga way limaada maxaa kale waxa way baarayeen maxay ka baarayeen waxay abuureen alqadiya alyahuudiyya soo sabana qadiya yahuud leedahay waxa laga soo qaadinay Soomaalida laga soo qaadinay marka maanta taasi waxay xamaas baahad maanta waxaan u baahanahay si wacyi leh inaan u sameeyno Soomaalimada maxaan ka dhaqaanaa marka Soomaalimada soo sameeyno maxaan ka dhaqaanaa أنا واحد لا تهان كذا أنا فكر حين بداية هدون سومالي محام بداية وكو دين تا كميدا كالجر كا كميدا لقدا كميدا وحا كميدا دناها كميدا درين كا كميدا مارتي ولي يا الله هس مركا أو قفي قادة يا أن أو يا واحد جرتاس الرعدة سومالي توس وحا سويديا محدو أويدا رب العالمين وان الما يعني شعور بالله waxaa waxa weeyaan sida igu dhex jirto Soomaaliyeemadu igu dhex nooshahay Soomaaliyeemadu igu heshiisa marka ina taa abuurnaan u baahanay waa kow labo saan u mideena Soomaali waxaan u baahanay ina sameeyno ururo Soomaalinimo leh oo ka sameeyno shanta gobolba oo aan dhaafno iyo dibadaba Yahuud Falastiiniyiintu waxay leeyihiin Falastiini ashataat waxaad Falastiiniinta dibadda joogta فلسطين صوماليو المهجر صوماليا ديبد جوجتا صوماليا غودا جوجتا إلا سمايو أورورو صومالينيمدا رميسان أو داليرا أو رمينتو تا أي حقيقة كتاهي أو نن عاطفة إنغا هين تا إنا سمين أريد صدحات إنا فهنا التحديات كي نهار يورا إخواني في الله صوماليدو وحي تالا بوليتيكال أهان حاجة جغرافية ميل هاليسا أو هاليسا أو هاليسا وحويان وحان دور فردنا بدي عصيد مركي تجوري لغا صوب إلابو إلا لغا إيماني مارتي بربرا إلا قبرة دحل إيماني وحان فردنا بدوين تي هندية يان دح فردنا وحان دينا عكلا إنغي يالا عدو بدن أو رابط دوني دي إنو لاقو وودنا الخليج كقاركو دي كميديهين أو إن لاقا يا جرسا بهالو سيتا سودان بلاقين وحي صوودان مشاريع dib u dhicis nagu abuuraysa qofka hadduu raashin uu ka fikiro maaha qof karaamana sharaf leh marka annaga waxaan naga dhicinayaa gaajani haysa dhulkiina oo ku gaajoonaysi laa dhulka haddaad faraha ka qaatiin oo annagu haro gacanta ku dhino annaga dunida wax siinayna ma gaajoon doono jalanjigaas soomaalida haysta waa kaa weeyaan jalanji waxaa jira adag oo ah waxa dhulkeena yaala yaa ka ugu u ah waxa ugu qaalisan Suudaan waxa loo baabima taqaanaa Suudaan waxa la dhahdaa waa meesha adduunka oo dhan raashimin karta Soomaaliya gaaska ugu weyn ee beddelaya gaaska Khaliijka ayaa dhex yaala min marka laga soo bilaabo Soomaali galbeed ilaa laga soo gaadhay Kismaayo waxa saa u yaala waxa la dhigay waa gaas dabiici ah oo ka badan ka qadar yaala iyo Iiraan wuxuuna yiri ninka awar la dhahdo maaratay oo maaratay aashqi ma dhahdo nin maaratay Falastiin Saudiya oo janana wuxuu bariga dhexe nabadiisu waxay ku xidhan tahay gaaska Soomaaliya iyo la ay ogaadeenaya labada hadii gaaskaasi iyay ku xidhan tahay in Israa'iil iyo Carabiga heshiyaan aga fikrayo adigana waxa dul fadhidaa gaaska dushiisu macna uu ku sheegay ma jirde China iyo Mareykan waxay isku haystaan waa gaaskeenaas si loo soo saari lahaa adduunka dagaalka soo socdaayay Gaza dabadii waxa la yiri maxaa dhici doona meesha la dhahdo maxayd اوكرانيا ما بعد اوكرانيا ما بعد غزه ماشي صدحت ما اوكتين وما بعد جيسك افريكا جيسك افريكا لسكو قبسن دونا جيسك افريكا واخ كيرن لسكو قبسن waa laba sababood oo annaga waan joognaa waa laba sababood ciidanka ruushaynaha oo quwada soo socota ah 10000 waxay fadhiyaan Djibouti ciidanka Mareykanku dunida inuu qabsado waxa istaa oo laga qaadina 4500 baa Djibouti oo fadhida waxa isku jiraan 3 kilomitir labada ciidani waxa isku jiraan 3 kilomitir hagee isku dirraana bariga fog isku dirrayaan laakiin hagee wada fadhiyaan geeska Afrika fadhiyaan waxa uu rabaa Mareykanku inuu laba saldhig ka sameeyo Soomaaliya madhow inuu ka sameeyo soo Chinaha uga soo durko Chinaahuna wuxuu la sheekaysanayaa Soomaaliya si uu uga helo saldhig marka geeska Afrika wuxuu noqon doonaa meelaha la isku herdimi doono ay isku herdimayaan awoodaha waaweyn ee dunida annaguna waxaan marka waajibna waa inaan fahanno challengega culus ee soo socdo ah ma baad Gaza markay Gaza dhamaato meesha kaleetay wax ka dhici doonaan oo annaka weeyaan marka waxaan filayaa anigu waxay la tahay dadka Soomaalidu waa dad culus, waa dad qiimi leh, waa dad aragti leh, waa dad vision leh, laakiin waxaa ka maqan aragtida waxay mideynayay u dajinay iyo hogaamiyaal. Aniga waxaan rabaa inay hogaamiyaashu ka soo baxaan inka dhexdeena oo ka baxna fiqul intidaarka aan sugayno oo leenahay Ilaahay muu noo soo saarmay, waa soo saaray, waa inka weeyaan in la isku diyaariyo oo hogaamiyaal si loo noqon lahaa dalka badbaadiya, ummadda badbaadiya, Soomaalinimaduna insha Allah ha warto oo ha jirto, Ilaahayna naga dhigo dad Soomaaliya iyo dhulka Soomaalida badbaadiya insha Allah taala. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. جزاك الله خير الجزاء.